maalin wanaagsan. Waxaan maalmahan ka hadlayay awooddii iyo kartidii sirdoonka Soomaaliya. Waxyaabaha aan ku qiimeeyo markaan dib u daalacday warbixino badan ayaa waxaan ugu jecelahay mid muujinaysana awooddooda, taasoo ah kulan dhex maray 1976 wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Henry Kissinger iyo wafdi Soomaaliya ah oo uu hogaaminayay xuseen cabdulqaadir qaasim oo wasiirkii macdanta iyo biyaha. Kulankaas oo xilligaas oo Soomaaliyana lagu tirinayay waddan shuuci ama hanti wadaaga inay ahayd, ayna caddayd inaysan siyaasad ahaan isku soo dhoweyn Mareykanka, balse kulankaasaa dhacay. sida ka muuqata warbixintana kulanku wuxuu imaanayaa mar uu Henry Kissinger si guud ula wada qadeeyay ama waqti ula qaatay wafdigii Afrika ka socday. Kulanka kadib uu dhacaya. Kulanka marka waxaad ka arkaysaa weliba khaasatan ninkan Allah naxariisto waan inta jecelahay xuseen cabdulqaadir qaasim hadduu nool yahayna cimri dheer caafimaad baan u rajeynayaa. xuseen cabdulqaadir qaasim ninka la leeyahay wasiirka wuxuu sidoo kalena ahaa kusime wasiir arrimo dibadeed buu matalahay kulanka. Marka asagoo wasiirka macdanta iyo biyaha kulanka markaad ka aragtid sida hadalkooda u bilaabmanayo wasiir Henry Kissingerna wuxuu ahaa adduunkan oo dhan xilligaas marka bariga laga soo tago ninka qorahayay siyaasadda dhabta ee Mareykanka buu ahaa. Soomaad arag oo aabaha la yiraahdo Soomaad arag ninka noocaasaba waxaa hor fariisanayay wafdigaas 4 qof bay ahaayeen saan jecelahay oo safiirkii waqtiga fadhiyay Mareykanka uu ku jiro ambassador Cadow oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Jaamac Barro markaas ahaa agaasimihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo nin kale oo Maxamed Maxamuud oo secretary safaaradda ka ahaa jecelahay. afartaas iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo kaaliyaashiisa ahaayeen ayaguna 4 bay ahaayeen. hadalku siduu ugu bilaabmanayo waxaad arkaysaa inuu ku bilaabmanayo toon ma aragtay Henry Kissingerna uu rabo inuu muujiyo awoodiisa ama waddanku matalahaya ama qoladan Soomaalida uu hoos ugu dhigayo oo kale. wuxuu ka bilaabayaa waa maxay acting ministerka sheeganaysid maxay tahay roolkaagu moogto wasiirka macdanta iyo biyaha haddana acting foreign minister buu sheeganayaa moogto. marka wixii buu leeyahay ii kala waa maxay waxaan moogto. Soomaad arag hadalku sidaas ugu bilaabmanayaa xuseen qaasim luqadiisa waad la yaabaysaa markuu kula hadlayo. dadka qaar baa yiraahda inuu sida u hadla ma ahayn oo siyaasiyan marka laga hadlayo toonka uu kula hadlayo Mareykanka uu kula hadlayay laakiin wuxuu ku tusaysaa inuu Soomaali ahaa moogto. inuu Soomaali ahaa waliba Soomaalida dad kuwada qiyam kale oo ahaa ma ahan kuwa maanta jooga ma ahayn. anigu marka warbixintaas oo dhan ma daneeyo waxaan daneynayaa kaliya warbixintaa waxaan ka soo qaataa marka wada hadalku siduu u socdaba waxa la soo galayaa wuxuu leeyahay waxaad gacan siisaan waddanka aan ishaynay Ethiopia. wuxuu leeyahay 10 ilaa 20 milyan baa siinaa moogto baa Henry Kissinger oranaya. xuseen qaasim wuxuu leeyahay 200 oo milyan baad siiseen qalab military iyo qalabkiisa iskugu jira hub iyo qalab military. markaasuu leeyahay Afrika oo dhan baan 60 milyan siinaa moogto. markaasuu leeyahay warbixintayadu waxay sheegaysaa 200 milyan inay Ethiopia siisaan. markaas waxaa soo galaya mar dhaci ka dhuule waxa sheegaysa Henry Kissinger uu diidaya ma jirto leeyahay Afrika oo dhan baan 60 siinaa. waxa soo tiriyay secretary-giisa soo galayo leh markuu arko qodobka uu haysto xuseen qaasim waxa uu sheegayo numberka uu ka dhawaaqay 100% inuu saxan yahay. Soomaad arag wuxuu leeyahay mudan haddii la isku dardaro waxyaabihii la isku celcesho numberka uu sheegay way noqonaysaa moogto. marka xageeba see ku ogaatay Soomaaliya numberka dhabta ah
hubka iyo qalabkii maraykanku bixiyey uu siiyey etoobiya ayadoo dowladdii wasiirkeedii uu diidahayo oo inkirahayo buu wuxuu ku adkaysanayaa soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa number go-an sidaasaan haynaa mogta warbixintayaday leedahay marka awoodda waxay ku tusaysaa ii sheeg ay gaarsiisnaayeen in dowladda maraykanku waxa ay siisay waddan kale ay gacantooda ku hayaan sheegi karaanna mogta ya taas waxay caddaynaysaa ma ahan hadal dhayal la iska oran kara ama anugu ma aqaan siday ku heleen numberka ku heleen ma aqaan laakiin hadday la yimaadeen miiska soo saareen waxay caddaynaysaa ay buruuf u tahay inay ayagu karti u lahaayeen inay xog noocaasa waddanka cadowga ah wixii soo galay ay gacanta ku hayaan soomaad arag taas waa mid aan kala baxi karo warbixintaas soomaad arag dhinaca siyaasadda meel iska dhig Henry Kissinger wuxuu ku doodaya dhinaca siyaasadda oo kale buuqiinaa batay buu leeyahay meel walba stage eedin lahayn baad ka dhaansi garaan meel walbaad nagu haysataan arrin walba inaan ku qaldannahay male aduu dhinaca waxaynahay way wada hadlaya war sidee wax ku wada bilaawnaabuna hadalkoodu buu wasiirku leeyahay natusa xiriir iyo wanaagba waa idinla imaanaynaa natusa inaad maxaa idinku tusi karnaa joojiya waxaan aad ku xoojinaysaa ya soomaad arag etoobiya aad dhisaysaan joojiya moogta waa isku soo dhawaanaynaa dhexdhexaad baan nahay marka hadaladoodu sidaas u badnaan laakiin anuu meesha aan ka haysa waxa weeye waa qodobkaa weeye sidee bay number intaa la eg waddankoo cadowgaa soo galay ay gacanta ugu hayeen moogta marka markan ka gudbataa waddankan wuxuu ku tusahayaa dadka soomaalida dhexdeedaba ayadaa isku muuqato laakiin waddankani dibadda in laga soo weeraray bay wax badan caddaynayaan feelasha markaa ku laabatid qoraaladii hore markaa ku laabatid dhowr sano ka hor baan xaafadda aan deganahay waxaa u dhow meel kafeega laga cabo marka waan lugeeyaa galab baan marka aaday anoo lugeynaya baan jidka hortayda waxaa taagan marka bas iyo islaan sugaysa iyo wiil soomaali ah oo sii socda mogta marka anigu waan soo socdaa waxaan arkay baskii oo taagan wiilkii soomaaliga ahayo ciyaalka ma aragtay sureelka dabada ka rida buu ahaa ma ordi karo baskoo taagan intuu socdo ma fuuli karo mogta islaantuna baskay ratay maahan mid kale sugaysa wiilku waa socon waayey sidaasuu u jiidahaya inta dambe basku waa iskaga tagahaya islaantu qosol bay ku dhufanaysaa mogta wiilkuna uu iska gudbahaya islaanta markaan u imid baa waxaan ku iri ma waxaa ku qosashay inuu kasoo gaari waayo baska say tiri kuma qosilina waxaan la yaabanahay tiri waxaan uu samaynayo iyo meeshii ka yimaadeen midna ma yaqaan mogta waan la istaagay waxaan ku iri see ah marka waxay ii sheegtay in maraykanka xabsiyada maraykanka sureelkan dabada la rido ay aasaaskeeda halkaa ay kasoo bilaabantay wax yar markaan wareysa waxay ii sheegtay inay 1962 maraykanka la geeyey uganda ay ka timid islaantii markaan arkay baa waxaan iri bas baan sugaya waxaan ku iri maad kafee wada cabna moogta oo ya say tiri adigu soomaali baa tahay ha waxay tiri nabad waan lugeynay meeshii kafeegaan la tegay waan wada fariisanay marka islaantu way ii sheekaysay nolosheeda waxay iga sheekaysay inay ahayd 1962 laga soo kaxeeyey uganda missionary kuwii kaniisaduhu soo kaxayseen markii maraykanka la geeyey diin ahaan baa loo soo kaxeeyey markii dambe waxaa loo leexiyey inay la shaqayso sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ii sheegtay hadalka cajaa'ib kale ay igu tiri marka wuxuu ahaa wasaaraddaasaan ka shaqaynayay qaybta afrikaan ka shaqaynayay waan ogahay waddankiina iyo waxa ku dhacay 70-yadii baan joogay waa xilliga aan ka hadlayno soomaad arag waxaan la socdaabay tiri waddankiina siduu ahaa wuxuu u ahaabay tiri iftiin soo baxaya afrikada bari oo dhan marka laysku daro wuxuu ahaabay tiri waddan quruxda magaaladiina caasimadiina marka laga sheekay waxaad indha u ahaydeen bay tiri afrikaanka kale oo dhan xafiiskan ka shaqayn jiray waxay ishu haysay oo warbixinada kusoo dhacaya in dadkani ay
dheeraynayaan mogta, ay aada u dheeraynayaan. marka halkaasay ka bilaabantay tiri in la yiraahdo waxay u noqonayaan afrikada kale baa nagu dirhayaan mogta ya. marka warbixin aanan ka filayn qof weyn ah oo noocaasa waxay noqoto inaan maalintii oo dhan meesha wada fariisano, ay iiga sheekayso wadankeeda, iiga sheekaysa waxyaabihii ka dhacay, inay shaqada ka tagtay wasaaraddii arrimaha dibadda, mar la damco in lagu cesho wadankeeda loo diro iyadoo mission u socota. markaasaan joojiyay tiri inaan ka baxo oo aan wadankan soo galay, sidaasaan shaqadiina uga tegay, aan uga tegay tiri hawshan hayoo dhan baa mogta soomad arag. marka waxyaabaha haddaad adduunka aada la joogtid ku tusinaya ma garanaysa sida looma hadda maanta waa caddaan oo waxa jira adduunka ka socdaad baad ka dhadhasan kadhaa soomad arag. laakiin haddii aad tahay qof indha leh soomad arag ama aragti leh, soomaaliyeed haddaan usoo laabano waxaana haysta oo dhan asalkeedii hore kama aysan imaan, soomaali is haysata kama aysan imaan. markii dambena soomaali bay reer loo kala qaybiyey soomaad arag. marka waxay salka ku haysaa aragtiyo banaanka laga keenabay waxa soomaalida ka dhexeeyo maanta aan ka hadlayno ay salka ku haysaa soomaad arag. ama hore loo abuuray, miro la abuuray gumaysiga ka hor la abuuray, ama kuwa intay dowladnimada qaateenba wadamadoo dhan lagu maaragtay dabarka lugaha looga soo xiro soomaad arag, loo isticmaalayay. marka adduunku sidaan u fakerayna ma ahan soomaad arag. waxaa loo baahan yahay dad indha furan, garan kara meesha wax u socdaan, yaa cadow u ah, yaa saaxiib la ah mogta, yaa dantaada ka shaqaynaya, yaan ka shaqaynay soomaad arag. marka waxaan halkan ka arkaynaa waxa naga lumay iyo qaaliga siday u ahaayeen soomaad arag. haddaan islaantaa ka tago, anoo shaqo ku jira subaxdii waxaan geli jiray 5 subaxnimo 6 mar 4 baan shaqada geli jiray. baan qaybtan anigu joogo maana qayb kaloo nin managerka ah baan subax isku soo baxnay, waa nin madow ah oo ragga 70 ka jira. markaan isku soo baxnay sidaa ii fiirshay, waana 6 subaxnimo. markaasuu intuu istaagay wuxuu yidhi qof aan aqaan baa u islaamay marka hore, suu qof familiar ah baa wejiga, qof weji la garanayo caana wejigiisa leedahay. saaira waa qofkee mogta, si wuxuu igu yiri waa ninka Rwanda haysa mogta oo Paul Kagame la yiraahdo. saair waa aqaana Paul Kagame laakiin uma ekimaan ku eri adaa istusay maahan. si xagee ka timid, su-aashii labaad uu weydiiyay saair Soomaaliya ka amisu. hal mar buu kor u istaagay, qaylo ku dhuftay, wuxuu yiri waan aqaanaa Soomaaliya, ma taqaanaa mogol markuu yiri anigu mogol ma aqaan, wuxuu yahay ma aqaan baan ku iri. wuxuu bedeshay luqadii uu ku hadlayay, heesa hohoy afrikoy hurudoy buu bilaabay af Soomaali ah inuu qaado. markaas waxay igu noqotay la yaab mogta. markaas waxaan gartay mogol inuu ka wado mogol mogta ya. saair mogol waan aqaanaa, singerka ahayd oo Soomaaliga ahayd oo heesa ma taqaanaa. saair waan aqaanaa. suu yiri heesaas waxay ahayd anigu dhalinyaradii ban africanismka ahaa baan ka mid ahaa buy. wadanka Trinidad baan ka imid buy. Trinidad waa Caribbeanka. asagoo Caribbeanka jooga buu wuxuu yaqaanay heesa hohoy afrikoy hurudoy, wuxuu yaqaanay Xalimo Khaliif Magool, wuxuu yaqaanay Soomaaliya inay dadka u istaagtay Afrika oo ah ban africanism xilligiisii soomaad arag. markaas waxa igu noqotay waa cusub bay igu noqotay. 6 subaxnimo ahayd ninka markuu intaasoo hadala intuu ila istaagay uu ila hadlayo mogta oo ii sheegayo soomaad arag. marka wuxuu yiri waxaan ku soo koray xilligii Afrika ay ka cadaan soomaad arago, halganka ku soo goray. one of the heesa ugu waxaysan oo Englishka turjubaya ereygu u yaqaanaa, Soomaalina wuu ku oranay kelmad kale oo Soomaali ah ma yaqaan soomaad arag. ninkii meeshaan isku barano waxaan ku leeyahay waa aad baad u xasuus badan tahan ku eri. si waan aqaanaa Siyaad Baraan aqaanaa, wadankiina aqaanaa, Xalimo Khaliif Magool baan naqaanaa, heesaasaan naqaanaa. xilli bay ahayd bi, laakiin hadda waxa u soo kacay Afrika
wuxuu ammaanahayaa marka uu hadeertaan uu aaminsan yahay ban africanismka wuxuu ammaanahayay oo lahaa nin waxtaro nin caqli badan weeye ninkan haysta ii sheeg ninkan uu leeyahay waa u egtahayo Rwanda haysta oo Paul Kagame buu ammaanahayay moogta soo ma arag marka waxay ku tusaysaa waxyaaba labada qisoba ay taa islaanta Ugandayska ay ii sheegtay iyo kan ninkan odaygo Trinidad uu ka yimid waxa uu ammaanaya waa Soomaaliyadii 70-yadii jirtay siday ahayd hamigeedu inuu ka sareeyay soo ma arag marka meesha waxa kaaga muuqanaysa ummad ma aragtay la soo dabray inaan nahay ilaahay hana tuso waxa wanaagsan khayr iyo wanaag baan u rajeynayaa Soomaali dad baa u arka maalmaha xun in lagu waarayo moogta laakiin waxaan qabaa anigu inay dad ay helayso Soomaaliya ayna ka baxayso soo arag marka warbixintii xuska dib baan u dhigay warbixinada dambe ku soo qaadanay hadii Ilaahay yiraahdo waad mahadsantahay